baaqday in doorashada la qabanayo hase yeeshee masiibooyin ku dhex jira ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la ilbaa wax la iskaga qaadaya marka laga reebo gabiil. Waxaan la yaabnay waxa loo kala midabsoocaya dadka. Meeshan waxbaa ka salag leh, waana iman doontaa ana kama hadhin. Waxaan sidoo kale u sheegayaa nimankan reesh Isxaaqe ee beenta iyo barobagaandaha isku maaweelinaya. Koran dhaqle nin tegaya maaha. Meel kasta imika ciidan buu Isaaq dhexdiisa geeyey, goon cad oo burca ah oo hargeysa xunduteediya ciidan buu geeyey, duruqsi ciidan buu geeyey, kaba dheere ciidan buu geeyey, ceergaabo ciidan buu ku wadaa. Xagee lagu soo dhaatalo? Waayahay wuxuu ku ololeynayaan difaaca qaranka. Laba qodob bay ku ololeynayaan: koran dhaqle iyo dirkiisu, difaaca qaranka iyo MOUD oo ictiraafkii oo halkan aanu ursanay. Bal caqligiina iyo dadnimadiina sida loo caayo ka war qarankanu difaacaya waa kii qarankanu ka hadlaya waayo. Ma SBSBda abar jeclaa halkan toban ba ee marba laysleyashidaanu ka qabanayna xaabada ma kuwanaa ila qaran ma jiri. Qarankanu ka sheekeynaya koran dhaqle iyo mu jirin. Waxaan ay ku hadaaqayaan qarankay ka hadlayaan miyaan ragoodii badna lalayn badna lahayn iyagoo ka hadlaya madarta qarankay sheegaya ila waa kuwan ku maxaabiista lascaanoode qarankay sheegayaan may ka hadlaan. Horta caqligiina lahaya waxaanad ku wanaagsan tihiin raggaa soo midhan in laydin soo diro oo idin rarta ayaa ku wanaagsan tihiin, kuma wanaagsanid wax kale. Waayahay marka waxaan leeyahay hadday dhacdaba niman yahow toddoba sannadood oo jahannabe aba marteen, toddoba sannadood oo jahannabe ah oo wallaahi dagaaladii sokeeye 91 ka xun ayaa marteen oo koran dhaqle. Waayo waa raggii tii hore idin mariyey ayaa idin mariyey. Midda kale mujrim kaahin iyo koran dhaqle iyo yuhuud dowlada yaqaaniin ma jiro, dowlad la baabiiye mooyaane, dowlad wax la yidhaahdo ma yaqaaniin. Waayahay toddobada sannadood waxqabadkiisii sirdoon laxsan xureen waxaynaan dhaqan iyo sinji iyo abuur u lahayn. Nasabada la bedelo, abu gandhaa la keeno, oru mooyane amxaara la keeno, la kiristirmoobado, la quuma loodoobo, waxa aynaan ka geeyoonayn oo aan laga geeyoonayn ayaynoo keenay. Haddaad doonaysaan inaad baabacdaanna ilmaada rayaal kulmiya doorta, haddaad iftiinka doonaysaanna waxaad doorataan ninkaa garxajis ee la yidhaahdo ciro. Wa hadday dhacdaba waayo waa ninkaad wixii uu isagu xaq u lahaa dastuurku siinaya ka tanaasulaya, kanna dastuurkii loo dhiibay buu baabiyo jeebkiisa gashadayo. Waa nin xaasaaniyad leh oo baarlamaan ayay isagoo aan xaasaaniyad lahayn oo loogu daray yuhuud ugu daray ma dheera ku xidhay. Midda kale ninkii Maxamed Abiy cid kastaaba waa loo diiday maalin walba waxa naloo soo sheegay. Anagu magacyadooda ma sheegayno, ciidamada ma dheera waxay noo sheegeen in loo geeyey amxaaro oo amxaaro la sheekaysata ninkii. Waxaa amxaaradana loogu geynayo dadkiisi ehelkiisii iyo dadkiisii iyo siyaasi iyo salaadiin iyo cuqaal intaba loo diiday. Waa tayga dega weyday. Waxaan u sheegayaa beeshii samaroon labadii cashaba amxaaro sirdoonaba u yimaado ugu taga ma dheera oo ninkii wareysta ogaade. Halkaasaa la maraya, halka la maraya waa taa. Midda kale reer Kibrey oo la yidhaahdo Habarawal iyo reer Muraaradilaac oo la yidhaahdo Garxajis ayaa horta ishaya. Si kastaba doorashada waa ugu samreen Garxajis, wax kasta waa lagu sameeyey, siidi baa lagu leeyay. Waxaan idinka digayaa Habarawale laba qarax intay noqoto. Nimankani waa Muraara Dilaac, dad Islaama haddaa tihiin, baasha iska wareejiye.
koran dhaqle uu idin baabiinaya oo walaahaya waan dhimanayaa waan arkaa isaga iyo mujrimka ahayn iyo yahuudiyo garxad soo gudoodaya anuu runbaan idin sheegay ragga lama ciilo dhulbaanta ciisheeno 15 mirir bay idinku xeedheen lama ciilo dadka goona cadda iyo guryahooda imimanaysaane wallaahi inaan mid ka baxay waana yaqaanin waa looga hadhay operation waa looga hadhay operation taasina ilmaade rayaalo waa taa bal aan eegno ayaha dambiga waxay ku eedanto taasi ma inagu suganaa insha allah bidmillaahi kariim waayahay waxaan kaloo arkay inaan yaroo habar awaloo makaahiil ah oo yidhi berigii badda la siiyey wiyada koran dhaqle waan bixiyey ayuu shir jaraa'id intu qabtay ayaa wuxuu yidhi anigu waxba igama gelina gaari VIP iyo guri air condition leh ayaan degaya marka amxaalada hays qabsadeen inaan kayga iyo inaan ku dhali doono kotoka sanado bal ninkii sharcigii loo diido ooyeeya ayaan idin saaraya insha allah bidmillaahi kariim isagana ila dhegaysta waxaanu ku cafinay inaanu aad nala shaqayso aad nasoo een cawso oo aad noo ololayso aad muse dib isoo celiso kumaanaan cafin inaad nacnaclayso taa dhexbaana sacadee halkaasay maraysaa intaasaan kusoo gabagabanaya saa iyo nabadgelyo saarageena dambe assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.